مرشح مدحويني حسبيغا كلمية موسى بيح عبدي او سعودال شاقا كوچوغا قبل كسناج ايا بوغضاي قوباها مغالا دا عاري قابو كويا لا ايا كسوعطو قادشادا كاركا عود بحين تدوروشوين كسومالي لان سوغو ديري قليو برشادا ديگان كا كورداقاني اني سيموغلوغا قيب قاتان qaadashada kaarka lagu codayn doono doorashada madaxtooyada Soomaaliland iyo mas'uuliyiinta goobaha gacanta ku hayay ay ku xog warameen sida ay hawshu u socoto iyo sida ay bulshada u qaadanayaan kaararkii ay ku codayn lahaayeen iyo dadweynahaasina ay safaf ugu jireen helista kaarka ay ku codan doonaan doorashada madaxtooyada ee dabayaaqada sanadkan dalka ka dhici doonta bulshada ku dhaqan deegaanka Karen oo duleedka kaga beegan magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ciiri Gaabo ayaa ciyaar dhaqameed ku qaabilay wufdi uu hoggaaminayo murashax Muuse Biix Cabdi oo deegaanka Socdaal ku tagay si milga iyo maamusle ay u soo dhaweeyeen bulshadii deegaanka ku dhaqnayd madax dhaqameed xil dibaano iyo madaxda xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag iyo siyaasiyiin madan lagu maamuusay madaxdan ka hadlay ayaa iska daba maray sida bulshada deegaanka ku dhaqani ay diyaar ugu yihiin taageero xoogan ugu hayaan xisbiga kulmiye ee aagagii ugu horeeyay ee laga bilaabo halgirka ee kareeni bay ku suntareed ee markii dambe ee kulmiye lagu xajiyay mudane madaxweyne adiga iyo waftida balaaran ee maxay taad hoggaaminaysid ku soo dhawaada ee waa wadankiini dadkan aad buu ku heelanaa cod badan baad ka wareeyo doontaa mudane Muuse Biix Cabdi musharax madaxweyne waan ku soo dhaweeyna waan ku doorayna inaanu ku tirsanaano qabyaalad oo aan wax ku doorano qabyaalad ma doonayno wax la bilaabay dadku isku mid noqdo oo meel walba laga doorto waa imaamadii masaajidada khudubta ka akhriya waa idin ku ducaynaya idinkoo tartan ku jira oo aynu dhammaanteenba ku wada jirno himiladeenna ilaahay inuu inoo hirgeliyo beednilaahi kariim waad ku guulaysanaysaa kursiga waanu kugu ducaynaynaa waa kuu codaynaynaa codka waa ku siinaynaa deegaanku wuu kuu codaynayaa waxaanu rajaynaynaa insha allahu tacaala ballantii ugu horreysay aanu galay mar haddaanu ka soo baxnay ballamaha dambe ee annagu musharax u qaadi doonaana kulmiyan ballamihiisa uu ka dhabayaa kuwa dadka kaga tago maaha xubno ka mid ah golaha wasiirada siyaasiyiin xilal muhiim ah ka soo qabtay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madax dhaqameed iyo afayeenka xisbiga kulmiye ayaa ka taariikhiyay waxqabadka xisbiga kulmiye uu dalka ka suurtageliyay intii uu hoggaanka qaranka hayay inagu deegaan keen kirin haddaynu nahay doorashada soo socota si halkan laga dhawaajiyay horumar baynu dooranaynaa waxaynu dooranaynaa ciddii qarankan wuxuu qabatay waxaynu dooranaynaa cidda aynu garanayno maalintii adkayd ee Soomaaliland marxaladda adag ay ku jirtay Muuse Biix Cabdi halgankiibuu galay Soomaalilandna hirbiidhuu galay halkan iyo Soomaaliland duurkeeda iyo dabadeedu joogay maanta markii soo gaadhay maalintii qarankii la horumarinayay ee uu musharax madaxweyne noqdayna waxa aynu abaalkii ku celinaynaa oo codkeenna aynu siino madaxweynenimada Soomaaliland hadiyad maaha hawlyarina lagu qaadan maayo waxaa lagu qaadaa shacabka reer Soomaaliland iyaga maqraatiyo u kala furaya cidda ku mudan maanta marka waxaan leenahay maanta waa maalintii Muuse Biix ma kaar qaadashada sida idinka muuqata sharafta leh aad horeyno aba doorateen aad madaxweynaha u dooranaysaan oo hawshiinu ay diyaarka u tahay waxay ku xidhan tahay kaarka aad qaadataan kaarka aad ugu hiilin karaysaan idinkuna isugu hiilin karaysaan kaarku waa muhiim socdaalka iyaguna intaas oo aada muhiim ah meel walba aan soo maray dhow gobol baan soo maray ilaa iyo sool degmooyin badan iyo labadaa gobol inta ka dhexaysa waanu maraynay waxaanuna aan dhiirigelinaynay ama iyaga eegaynay sida hawluhu u socdaan iminka mashruuca ugu ballaaran baa ka socda mashruucaasoo ah mashruuca dhiraynta 6,000 oo geed ayaanu ka beeraynaa buuraha hadiyo jeer u eeg ama ku suntan meelaha dalxiiska waxaa ka mid ah buurtan daalo arab waxaa ku xigta buurta gacan libaax waxaa ku xirta buurta la yiraahdo libaax leh meesha la yiraahdo bakki bay u dhowday saddexda buuroodba waxaanu ka wadnaa saddex mashruuc oo waaweyn qorshihii horumarinta 5 sannadood ee soo socda wuxuu la bilaabmi doonaa madaxweyneheena cusub Muuse Biix Cabdi waa runtii
وان نسيب وديري هاي مدحوني هاشي هوري شانتا واحي نوغوشي لا مشاريع فربضان بورتا دالو عرب وحي نقونا يسا ميلها دقالها سومالي لان كو كنغضا سيدا عرقو كالي وحيابها ندوني نوي مكا وانو جيوه الرئي ودقا حودي جاي مدحوين السيراي يلاير الله كنغضا مدحوينات مرد سومالي لان وحي نسوين وكالات دي حبكا هي فلانكا wakaaladdaas waxay habeyn doontaa dhamaan beeyadan iyo fooxidan dhirtan laga toojiyo xabagta qastiga aanu socodkan dheer u soo maray waa kaarka kaar qaadashada weeyaan waxaan oran karaa kaarkaasi waa gobolnimo waa gobolnimadii soo kaararka qaadan mayno musabbiixaydi sheegmayo aan in taariikh umadan kule waa gashaday isagoo mareekan jooga oo dugsi baraak ibaray kulayay ku jira saraakiisha oo halkaa degi lahaa oo joogi lahaa oo lagu sii lahaa magangalyo siyaasadeed booddalkiisa dadkiisa si ugu heeliyo soo dhoofay oo SNM galay waa شخصي ما أنت مرشح عن عدلات الثابت كريم إذا لم أستطيع أن أكرت رجعي أن كسوة بيري حزبك تاغيري مرشحة موسى بيحي وحوي يوحان وحقي جنة ومدني أنا أبا أنت إن لو غيري ومدني وحي أبا أنت بدنمو فرمر عيو قيس كدفاع دو عيو بدن بين الليلة نيكا قودا يا مرشحة يا مانتا ومدي نام دبديدة ورمركيدة دفاعي كشغنكا يا مولا قاسينكا وعوية مرشحة موسى بيه عبدوي مانتا مركا وحا تاقنتين أنبا فايدني وحبا هاي فرن مركا مانتا وحا اللي دين كدوني يا سيدي أهرب حسب ينصو قادين ee musharrixiisii hore uu ahaa musharrax ugu muhiimaha codadka balan ka mid ka ahaa ila maanta Muuse Biixi Cabdi aa ugu shubtaan codkii shalayto aa ugu shubteen ee muxuu hayay xildhibaankii hore nabadii waa sugteen qabiiladdiina waa ka saarteen wadanka khaas ahaan tuuladeenta muxuu ay karineen waayo weligiinba wax u codayn jirteen xisbiga kulmiye waxaana keentay waa taariikhda lahaydeen baa la keentay تاريخ راسو وتاريخ ديكا هي حسبه كلميه اساس دينا هاي او بلوغي لا بلاباي حسبه مركي الى يوم مركي ودمسه دورشه وغلنا صفر فرعون او موقدي صونا ساراي حلباكي او عدو كوبدنا دغمدا ارغابو جامع جبريل جامع aadi aad baan idin ku mahadnaqnaa taageerada la yaab kale ah inta badan xisbiga agelisteen iyo tacabkaaba kaarkaas la ii sheegay laydi baa qaadateen oo waxay baa qaadateen ilaa xafidaar oo aanay degan lumin oo aad dhigataan meel aad ka heli doontaan maalinta aad doonaysaa inaad codaysaan oo aad ilaashataan markaan waxaan dibadda daarmayaa inaad kaarka xafidataan dumarka waayeelka ah odayaasha iyo dhalinyaraduba oo kaarkaas uu noqdo ka hadho codkiina ku bixaysa SLM waa lafa dheereeran iyo dhuuxa hoos mara ee waaxididada dhiiga iyo dheefta loo sileey maantay dhafortaabadka iyo dhaadashadu joogtay ay dhamac rasaaseen sidii dhibicda loo haysay u dhaawiciyo meydku yiil dhiraha hoostooda ee aan dhalaan iyo caruur cidina dhaadeynin ee ay dhurwaag iyo dhargeen dhuuryadii iyo haadu ay dhagarta taagnayd kuwii dhuumashada diida ee cadowga dhuunta u gala dhiciyey weeye raggiisa dhoombirka u qaatay way kala dhignaayeen dhammow muuse iyo maxamed waa dhidibadoodii waa kuwii dhaqaaliya waa guddoomiye ayaa guddoomiye kuxigeenka waa kuwii dhaqaaliya naftaba geeri dhaafsadaye hadduun baan dhammaanin colwo u dhabar adaygeene teer iyo dharaartaa fogeyd way dhur sugayeen insha allah wuusuna waa dhalo waa ku dhownahay
gudoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga kulmiye mudane muuse biix cabdi ayaa bulshadan uga mahadnaqay sida ay waftigiisa u soo dhaweeyeen isla markaana iftiimiyey in safarkiisu uu salka ku hayo ujeedadiisu inuu bulshada ku wacyigeliyo qaadashada kaadharka lagu codaynayo doorashooyinka somaliland iyo sidii uu xogogaal ugu noqon lahaa bulshada ku dhaqan deegaanada gobollada bariga ee uu socdaalka ku gaalaa bixiyey waxaanu ka mahadnaqaynaa sida wacan kalgacal kale ee aad noo soo dhaweyseen aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa jazaakumullahu khayr hadalka igu ruuxa ku ugsanaa oo saddex qodob waxaynu doorashada doonaynaa inaan dalkeenna horumarino inaan dadkeenna wax u qabano inaan diinteenna horumarino saddexaasu baa inoo ballana ilaahayna dembigeenna ha dhaafo kiwaadkeenna ha dhaafo waalkeenna allaa naxariisto dalka iyo dadka oo allaha inoo barakeeyo ridwaan caydiid ismaaciil akiid telefishinka qaranka jamhuuriyadda somaliland magaalada ceerigaabo ee xarunta gobolka sanaag